كان وركب بلد وين أيام قد قال هنا مدحينا محمد عبد الله فرماج أيام ما أنت وح وقال مقالة بلد وين حرمته قبل كيران مقالة سوحة هرقية دادات فتهات وسمي وبيك شبه اللي مقالة ولا قبرك عاي دات يكون ولا أنت بدون ما يكبرك عاي مقالة دي قال لقوم قاعد عيل جال أيام قارين مدحينا محمد عبد الله فرماج مرك وقال مقالة بلد وين يقولها الله وحنا وصفة فاسن كجها الله حالدة مقالة بلد وين وحنا وشيكين دول إثيوبيا وكلها اللي دونه sidii biixireena ay ugu sameey lahayeen wabiga shabeelle iyo sidii loo xakameyn lahaa wabigan oo fatahaad ka sameeyo mar waliba ama xilliyada qaar ee roobku do'o magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan madaxweynaha walaal warbaahinta waa kan ee madaxweyne kooxaha wasiirada ee maxaan ku jiraa federaalka xildhibaanada labada aqal oo halkan nala jooga oo dowlad federaalka kooxaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xilbanaanadooda salaadinta ugu horeeyo ugaad Xasan iyo guud ahaan dadka halkan noogu yimid waxaan ku salaamayaa salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ilaahay baa mahalle oo noo fudeeyay inaan boqoshada ku imaano halkan si nabad ah alxamdulillaah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedka ee Hirshabeelle uu hoggaaminayo madaxweynaha ware iyo sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida soo abaabuleen waxaan rabaa inaan mahadceliyo salaadinta halkan qaarkood fadhiya oo ugu horeeyo ee ugaaska sida wanaagsan oo quruxda badan inoo soo dhaweeyeen waxaan rabaa inaan mahadceliyo ciidamada qalabka sida amniga sida ay u ilaaliyeen amniga iyo sida wali u ilaalinayeen amniga aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadcelinayaa shacab weynaha reer Baladweyne sida wanaagsan inoo soo dhaweeyeen iyagoo tabaaleysan oo xaalad aad iyo aad u adag ee ku jira aad iyo aad ayaan runtii kulligan idinku mahadcelinayaa halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaadan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya waxaan ognahay sanadkii la soo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa laakiin inuu kan ka dhib badan yahay waxaan ilaahay aan uga baryeenaa naxariistiisii jannadiisii intii dhimatay inta soo barakacdeena oo guryahooda kasoo tageena oo lagu qiyaasayo 100,000 oo qoys laga yaabo 400,000 oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meel ay ku hoydaan runtii waa wax aad iyo aad looga naxo waxa weeye waa musiibo waa qadara allah qadara allahna waa aqbalaysaa laakiin ma qoonsanaysid waa wax ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn hadda markaan soo dulmarayn dhulka xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay sida biyaha u fadhiyaan dhulka iyo hadda markii aan tagnay anaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha u dhex socdaan u adeeganayaan si normal ah waxa weeye waa wax awooddeena ka weyn laakiin bini aadan baan nahayo waa u diyaar garoobi karnaa waa yareyn karnaa laakiin qadar allah cid celin karta ma jirto waxaan u mahadcelinayaa dowladihii runtii kasoo jawaabay baaqii dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka kasoo qayb galaan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa guud ahaan gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd hadday tahay daawo hadday tahay biyo hadday tahay raashin waa walaal jira aad iyo aad ayaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahadcelinayaa waxaan rabaa oo kale inaan mahadceliyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen maxaa yeelay dadka fatahaadda intaan leeg oo aan caadiga ahayn oon horay Soomaali uga dhicin inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo runtii waxay ku timid tii ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa dhibaatadaas ka jirta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyagana NGO-yada non-governmentalka oo runtii iyaga naftigooda qayb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaaleysan ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriyo dhaqaale aad iyo aad u fara badan raashin badana u keenay dadka tabaaleysan ee waalahooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibaddaba oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan
sidii uu gargaari lahaa gacan u siin lahaa uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uu nafaray weeye mustaqbalkatan ugu dambaysa. Waan ugu soo noqnoqdeen fatahaadan, waa tu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaadan ku timid. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo ciday khuseyso, hadday tahay dowladaha dariska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno inaan yarayno ama aan ka hortagno runtii masiibadan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, mar kale waa u mahadcelinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan, dadka waalada ay gargaareen iyo dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay. Qaar badan aan filay inay noo socdaan, waa mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhibaatooyinkan masuuliyiinka naga yareeyo. Waxa weeye waa inaan Ilaahay u noqono, waa in qulubteenna wax walba waa qulubta weeye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo ka hadlaya arrimo ku saabsan fatahaad webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhawaan waxa ay geysay gurmad ay ugu talagashay dadka ka barakacay magaaladaas in la gaarsiiyo. Dad ku nool magaaladaasi waxay sheegayaan in jecleysi iyo eex lagu bixinayo gurmadkii loogu talagalay dadka ka barakacay fatahaad webiga Shabeelle in la gaarsiiyo. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa cawla hadalnay. magacaygu saddexaan Saamad Maxamed Axmed, aniga 11 ay ii joog awr waxaan la kulmay aan ka cabanaa macnaha qaar qabiil ayaa horta wax loo qaybiya. Waa marti qaabka qabiilna masaakiinta waxba kama ogo. Cidda u qaybinaysa qaabka qabiil raashinka gargaarkii la geeyay magaalada yaa wey? Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hiir Shabeelle, xildhibaana Hiir Shabeelle sheeganayo, baarlamaanka Soomaaliya, annaga dad shacabaan nahay, dad biyo galeenaan nahay, dad aad ku rafaadsanana xataa meeshaan ku kanagiyaa looga daba imaadeen. Waa garta xagee ku sugantii idiga? Annaga waxaan ku sugannahay Galbeed Hiiraan, magaalada barmeyna Galbeedkeeda qoraxsan, magaalada qoraxsanka dadka qoraxsan uma guurin, baari ceel jaale iyo meelaha dadka qoraxsan uma guurin. Garoonkii hore ayaan u guurnaa anigoo diyaarada, qorba horta wax lama keenin, laakiin shalay dad xildhibaano sheeganaya iyo wasiiro sheeganaya aa Galbeedka imaaday, hoteel iyo waxbaa lagu shiray. Dadna macnaha qoraxsanka laba qabiil ayaan uga gombay waxsaas camal ay dhaheen, dadna albaabadaa laga soo xirta waxaa ladhaa idinkii idin yeertay, dadna waa la qaadiyey. Hadda gargaarka qaybintiisa ma bilaabatay oo waxaad ka cabanaysaan in gargaarkii la musumaasuqay oo nin jecleysi lagu bixiyey miyaad ka cabanaysaan, mise waxaad ka cabanaysaan waxay tahay wax soo socdo? Hadda wax hadda qoraxsumada wax lama keenin, laakiin wax ceel jaala wax lagu qaybiyey, annagana ceel jaala uma gudbi karno, ma awoodno. Dad meeshaan qoraxsan lagu iloobay aanahay, dad lagu iloobay, dad u baahneen iyo baxadii hore dad aan u baahneen oo baqaaro leh oo dukaamo leh oo ganacsato leh waa gartay. Cid aad la wadaagteen dhibaatada idin haysata ma jirtaa? Anaga maya, waxaan hadda aniga koley inta aniga hadda koobanay qoyskeena waxaan la wadaagnay dhibkeena aan u sheeganay ma jirto. Waa gartay. Halka aad ku sugan tahay imise qoys baa kula degan qiyaasanada ku bixinay? Anaga ugu yaraan 5,000 waa kasoo baxnay marti biyo baxadii horena gargaar lagu filaa ma aan helin. Xataa waxaan aragnay anagoo nala yaqaano oo wax ka soo baxnay, nala yaqaano oo nala ogyahay inaan horteena dadaan biyo gelin la siiyo. Waa gartay. Marka anaga mar kastaba in anaga madaxna loogu istaago oo dadkii dad walaalaheed loo soo dankaday laga soo aruuriyo, haddana aan dadaan u baahnayn la siiyo ama dadka aan si cadaalad ah loo wada siinay. Dowladda Hiir Shabeelle iyo dowladda meel gaar dowladda oo dhexe ee Soomaaliya, haddii cadaalad iyo dadka masaakiinta in wax la siiyo la rabo, yaha nin walba guri uu leeyahay, haddii xataa oo loo agood baa laga cabsado musuqmaasuq inuu imaado ama nin jecleysi inuu imaado, haddana markaan guryaheena ku laaban dartuuma naloo keena, musqul ma haysano, guri ma haysano, Ilaahay kuma cadaabay obalba biyaha dushaan ku aroran jirna, hadda dushii xataa ceelashi biyo wasaqaa galay. Marka walaalow, waxaan rabnaa anaga dowladda Hiir Shabeelle inay dadka masaakiinta in gaar ay u samayso. Guddiga arrimaha fatahaadaha gargaarku geeyay magaalada waa iska yar tahay, haba yaraadaane dhinacaan gargaduudna gargaar baa idinka soo gaaray oo dhanka maamulka soo gaaray. Ma moodaan inaad ka hor dhacaysaan oo aadan sugaynin in gargaarkii laidin soo gaarsiiyo in kale? Si cadaalada hooy macaan, si cadaalada looma qaybinin gargaarka wixii dadku walaalaheen ay keeneen, si cadaalada looma qaybin. Todoba saacadeenima goona la qaybinaya qof masaakiin oo maanta dhamaan ku maqnay guri islaameed suaa haakay todoba saac baynu goona hela goonada meeshaan todoba saac iyo xilli aanba qof bini aadan siqalin aan qaybiya gurigaa kubkub lagu soo siinaa qolinkaan goona qaadaa lagu leeyay.